sawirkeedii soo qaateen ay soo dhigteen ilaahay shar ha ku rideen, ilaahay ka baryo cudur allaa ku rideen. waa boqoradii codka baxsanayd, fanaanadii qaran, waa farxiyo fiska. waxaan u soo qaatay wax kale maaha, way caban, aad bay u cabanaysaa. waxay ka cabanaysaa dad, dadka ay ka cabanaysaa waxay isugu jiraan soomaali iyo ajnabi. tolow ma soomaali iyo ajnabi isu tagtayba, ma soomaali ajnabi iska dhigtayba, shaki badan baa ku jira. waa farxiyo fiska, fanaanadii codka baxsanayd oo akhlaaqda badnayd. salaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. bartan adiga dheehanaysaanna waa laakaha milyo baro. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay, barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, dhac siiya, maaragta dhac ka sare hahay commentiga, fikirkiina ku reeba. inaca daawe waatana bartaanay joogtaa gabadhii maaragtay codka baxsanayd, bal waxa ay ka cabanayso aynu ogaano. asalaamu calaykum soomaaliya, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. calaykum salaam. waxaa idiin sheegaa bejkaygii ayaan horena maraa layga jabsaday oo hindi ay game ka cayaaraysay, waa arkayseen, waa soo ceshtay, haddana waa layga jabsaday. cajiib, bej bay leedahay bejkeedii farxifiska official, dabcan waa laga jabsaday. waxay tiri waa taa arkayseen, hindi baa game ku ciyaaraysay, laakiin ilaahay maadis waa soo ceshaday bay tiri. mar labaad baa haddana loo dhacay. haye, asalaamu calaykum soomaaliya, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. waxaa idiin sheegaa bejkaygii ayaa horena maraa layga jabsaday oo hindi ay game ka ciyaaraysay, waa arkayseen, waa soo ceshtay, haddana waa layga jabsaday. wax qashinaha la soo gelinaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim. kolba dadka saa samaynaya, ama soomaali ha ahaadaan ama hindi ha ahaadaan, kolba anila ii shaqaynooyaan, waayo waxaana aniga iga suugtoobin ay intay sawirkayga ku furteen oo bejkayga ku furteen ay soo gelinayaan. soomaaliya waxaa idiin sheegaa aniga ma aha. eeg, dadka soomaalidu waa cajiib, moogtaan soomaali baynu nahay, soomaalida qaar waay, qaar badan. gabadhaasi waxa ay afkeeda kala xishoonayso, macnaha muuqaalo qaaqaawan, muuqaalo fool xun, muuqaalo niman iyo naago maaragtay waxay doonaan samaynaya, sheeko noocaasaa la soo geliyay, dabcan sida hadalkeeda ka dhadhansanaya weye, laakiin ma qeexi karto qof xishoodku heerkaa ka gaarsiisan yahay. marka qof xishoodku halkaa ka gaarsiisan yahay oo aan afkiisa waxaa ka sheegi karin, bulsho inta la hor yimaado oo aan afkiisa kaba sheegi karin oo ka qajilaya, miyaa bejkiisii isagu u lahaa soo dhigaya? caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. bal aynu kusii soconno. farxiifiskana ma aha sawirkeedii soo qaateen ay soo dhigteen, ilaahay shar ha ku rideen, ilaahay ka baryo cudur allaa ku rideen. amiin. aniga ma aha, waxaa sala yaabanaa soomaaliya idinka zikmaatiin mujirintiin markaa leedii farxiifiska fanka waa ka baxay, hadday saam soo gelinayso war aniga igama suurtaado. acuudu billahi min shaytaan rajiim, inaa waxaa soo geliyo ma waxaa sameeyaan waaye. hadda waxaa idiin sheegaa bejkayga ma aha, insha allah waan is. wallaahi billaahi waxay tiri soomaaliya miyaa xanuunsantihiin. ha, dadka qaar baa xanuunsan, hubaal way taasi. dadka qaar jiran baa jira oo ku jiran, macnaha hubsiina la-aan bay u jiran yihiin, macnaha wax kale uma jirana, hubsiina la-aan bay u jiran yihiin dadka qaarkood wey. qaarba dadka qaarba noocda u jiran yihiin, dadku waa qandhadaan oo feebraa qabto oo hargab baa laga yaaba inuu kugu dhaco ama madax iska kaa xanuuno, qandhadaasoo kale. dad saasoo kale isaga qandhan baa jira oo xanuun kala hayo oo ah la yidhaahdo hubsiina la-aan, maxaa ma hubsadaan oo aan isoranayn. war qofkaani waa qof magac leh, waa qof sumcad bulshada dhexdeeda ku leh, waa qof la garanayo oo la yaqaan oo bulshada soomaaliyeed aada u garanayso. xataa haddii uu kan dadka ugu xun yahay, bulshada unama soo bareeri karo waxyaabaha qaarkood.
هدي شيكادو اي قبر نقطنا بابا كسي حق جرتابا مركي اي قبرتا هاي قبردو ويكدو انت هاي ويلك قبر اي ويل اسكو من ما ويلكو هدو يا ويل حن او اخص الناس او ان حشون او نوع دونا وحالغا يابا ان وحيابها قاركود او بلشادة كلا صارح دعو لكن قبلها اوغحن انا ما كهالله يكوو ماذا حكا تشيرين باجرة دادو حاجرة انتواشين ان لعوغين وحاجرة راك سوماليات او والان لاركينا قبه او لو قبه اني مير قبان وحاجرة قبلها سوماليات او ان مير قبين او لنا عقيمير كاحانونسان هادانا لاركي قشن هالليا هذا الكود اس اسلاف سنين لونا ملايو اني مير قبان كواسي براها بلشادة انتي مادان ayay waxay doona sameeyaan marka dadka qaar wax isleeyeen war qofkan miyaan cid dhalin war qofkan miyusan caadi ahayn war gabadhaani waa gabar weyn war ninkaani waa nin weyn waxaad arkaysaa in qof waxaan ilaahda garan mayo laakiin dadka qaar kood xanuunkaas ay qabaan lagama warqabo dadkan hadaba xanuunka kala qabo oo hubaal la'aanta ah ee waxay iskala soo boodayaan qofkii iyagoon is oran war qofkan hatta dabeecad ahaan farxiyo mar baan kulanay meel baan ku kulanay xaflada in yar baan wada joognay Soomaalidu waxay tiraahdaa qof aadan saacad ku baran sanad kuma baratid intii yarayd anigu aan arkay ayaan waxaan ka arkay in ay tahay gabar dhowrsoon gabar ixtiraam badan xalay qaarkiin inay istiraahdaan markay heesayso timahay qaawisa waxaas maaha waxaan ka hadlayaa aniga qofka aqliga ilaahay siiyay garashada ilaahay siiyay iyo sida uu u sameysan yahay ama ixtiraamka uu bulshada u hayo qofkan intaas lagu qiimeeyaa wallahi alcadiim laba gabdhood bay ahaayeen ma oranayo heblaayo laakiin iyada heblaayaan oranaya labada gabdhood sida ay bulshadii markaa ay la joogeen ula dhaqmayeen macnaha aad iyo aad baan waxaan ula dhacay farxiyo qaabka ay bulshadii meeshaas ugu timi ay ula dhaqmaysay dad badan oo idin ka mid ah oo yaqaan ama muddo yaqaanay ama sidaydaas oo kale inta la kulmay saacado uun ama maalin habeen ama maalin xilligay doonta ahaatee inta la kulmay arkay oo cabaar ay sheekaysteen oo ogaaday waa laga yaabaa inuu idin ka mid yahay oo jiro waxaad ka garanaysaa inay qof akhlaaq badan tahay waxay leedahay waxan xunxun oo lasoo dhigayo uma quurto afkeeda uma quurto inay tiraahdo xataa sawiro xunxun bay diidanta inay tiraahdo muuqaalo xunxun baa lasoo gudbinay inay tiraahdo niman iyo naaga qaaqaawan waa intaas uun sababtoo fanaaniintu beyjajbaa inta lagu samaysta baa qabaa-ila lagu caayaa markaasay dadku heblaayo nacalaa waard cay isaga qoraan iyagoon ka fiirsan marka waa dadkaas xanuunsan oo hubsiima la-aanta la xanuunsan maaha xanuun kale waxbayse hubsan wayse miisaan baa la rabaa in la saaro wax markaa aragtid ilaahay caqliga wuxuu inoo si eeg xayawaanka maxaa uga duwanah xayawaanka maxaa uga duwanah daanyeerka iyo rida iyo maxaa uga duwan tahay markaa qof tahay waxaa uga duwan tahay inaad ilaahay caabudaysid inaad kadib garanaysid waxaan macquul ma noqon karaa ilaa ilaahay wuxuu ku siiyey samac maqal buu ku siiyey arag buu ku siiyey haddana faham baad dheer tahay iyagoo xayawaanku intaas bale haddana waxaad dheer tahay faham iyo garasho iyo caqli waa sababta bini aadamku ay diyaaradaha iyo doonyaha iyo maraakiibta iyo hub iyo belo iyo wax kasta iyo lacag ay u samaynayaan caqligaasi marka waa inuu shaqeeyaa caqligaa haddii ilaahay ku siiyey waa inaad ka shaqaysiisaa qofkan magac buu leeyahay bulshada soomaaliyeed sumcad buu ku dhex leeyahay waxaa jira dadka qaar habeen iyo maalin xumaan un samaynaya haddana in la arko ama la ogaado ma rabaan mana doonayaan waa qarsanayaan.
هدان أصول لابن مركا دتك يجو براها بالشدة لي ما دفع الحمد واحد ذلك يسا جبر انت براها بالشدة تما دو كشيا كين يسا كشيا كين يسا قل ما يكشيا كين يسا أما جبر بيوحي كشيا كين يسا معناها أرميها هذا جبر لها أو لا هذا كشيا كين يسا إن أما رجع ما رك تبي هوش هذا كشيا كين يسا يا ريمه هذا جاركا وأنا جبر هوي اللي هذا هاي آبا اللي هذا هاي مستقبل بي اللي هذا هاي وبد بالغة يا إني يا لتو أما هو آبا اللي هذا هاي قف كاس مقف نبى إذا لا تأذن ك because قال هذا كحشوطة قال هذا كم شيء كيسو قال هذا نوع بعد شرة يجو أكلاء يجو أكلاء كواس أكلاء أو ما رك تي قاب لميرك أهان وقبا لكن قال هذا يجو طريق مركي كاجهري مادان نب سلوقيا هذانا انتي بابليك سوفريستان اني كشيكيان وحي كسورودو وا كوير كو اد وير ويو فركوتريسا ماركا غبر مسلمدا او سوماليا او اني هبل هبل او هبل قبو او ليقان ام هبل اي كلا تاغين ان اني وحا لا سو بريرتو اد اي اد بي او ادكتا ايدو مير قبتا اد بي او ادكتا mana dhic karto ma dhic karto laakin hada way soo bateen kuwa badan ba jira TikTok aad u dhex jooga ba jira ehn marka kuwa waxan leeyahay ilaahay ha soo hanuuniyo waa walaalahan waa gabdhahani waa ka xanuunsanaya macnaha adigu marka daawatid oo aragtid gabadha waxa ku hadlaysa way ku dhibaysa waa ka xanuunsanaysa isla markaba waxa ku hor imaanaya hadaad nin tahay walaasha eedada habreerta haaskaaga gabadhaada in adeerta in habreerta haday ahaan lahayd meel baa ku go' ilaahay macna inta qof bay u tahay marka gabadhan meesha taagan oo waxa lahi waa wiil habreertii waa wiil hooyadii waa wiil walaashi waa wiil dimashii macna waa hooyo gabadheed ay waa aabe gabadhii marka فرحي أحمد عداوة وحاني كمسوروبان إيادنا ماه ولجيتك آن أسوى قاتي موقال كيدا وحكا لماهين دادك وحاس لغد عالي إنان كدبتاكو ما دام أي إيادو لسو فريستي أو شيغيسو إنان أنقونا كو غربسينو إنان كدبقينو أو دادك فهنسينو ورماها فرحي أحمد عداوة فرحي فيسكماها متكلوي وقبر كالي ومعناها waa qolo kale oo jabsatay oo tuuga qofku markuu u soo bareero inuu wax jabsadana hadaf kale iyo dan kale ma maleeyo inuu ma baleeyo inuu wax leeyo raba inuu wax xumeeyo raba hay inuu xumeeyo qof wax hagaajinayo ma marka waxaan leenahay farxiyo kun jeeralin noqo dadka Soomaaliyeed oo fiyow oo caadiga ah oo aan maskaxiyan u jirnayn way dareemi karaan inaysan waxaas ka suurtoomin intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan idinkaga tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh noori kulanteen